boqol ismaanow maxamuud buur madow iyo garaad jaamac garaad cali ayaa ku kala adkaaday dagaalkii ka dhex aloosnaa labada duub dhaqan oo dabow kulul isu dhiibay iyo hadallo diirka laga qaaday ayaa daandaansiga hore waxa bilaabay garaad jaamac garaad cali oo aflagaadeeyey beesha isaaq oo uu dooda u qaatay boqol ismaanow maxamuud buur madow haddaba daandaansigii garaad jaamac garaad cali halkee ayuu ku dambeeyey ma ka jawaabay ilaa iyo haatan sirtii fakatay ee isaga fadeexada weyn ku ahayd warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa dhowaan uunbay ahayd markii uu garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee beelaha dhulbahante si ula kaca u aflagaadeeyey beelaha isaaq oo ay deris ood wadaag iyo dhaqan wadaag yihiin isaga oo ka duulaya isimkan dhaqan dagaalkii ka dhacay magaalada laascaanood oo haatan iyaga gacanta ugu jirta garaad jaamaca oo ayeeyadiis ay kasoo jeedo beelaha isaaq nasab ahaanna ku abtirsanaya ayaa carabka ku adkeeyey laba jeer oo uu warbaahinta isaga soo daba noqday dhegahaan iyo dhalasho ahaanba inay uga laan dheer yihiin beelaha daarood oo uu isagu afkooda ku hadlayay isimkan dhaqan oo si weyn somalilan iyo beelaha isaaq u weerara ayaan wax u jawaabo arkin tan iyo intii beeshiisa iyo somalilan isku dhaceen waxaana uu ahaa nin afkiisu mubaax yahay oo aan hadalkiisa wax weyn laga soo qaadin balse markii uu halkaa gaadhay waxa uu jawaab waafiya oo aamusisay kala kulmay boqor cismaanow maxamuud guur madow oo ay ood wadaag yihiin xogogaa la u ah dhalashadii garaad jaamac garaad cali isaga oo sheegay abtirsiinada uu sitaa garaad jaamac inaanay ahayn mid saxa taasina laga ogyahay deegaamada bariga oo dhan oo aanay ahayn wax qarsoon eedayntan oo ahayd mid miisaankeedu culus yahay ayaa aamusisay garaad jaamac ilaa iyo haatanna si duur xula mooye ee si toos ah ugumu jawaabin boqor cismaanow maxamuud guur madow boqorka ayaa aan ka labalabayn inuu dibadda keeno xogtan oo aanay dadku wada ogeyn waxaana ay u faaftay si lama filaan ah iyadoo uu garaad jaamac garaad calina noqday nin sir laga hayay oo la sheegay diriirtii labadan isimdhaqan ka dhexaysayna waxaa soo afjaray dooda buurbuuran ee ka timi boqor cismaanow maxamuud buur madow boqorka ayaa markii hore la aragti ahaa garaadada ah iyo sidoo kale beelaha dhulbahante isaga oo kasoo horjeeday xukuumadda somalilan intii ay socotay diriirtii magaalada laascaanoodna maalin kama uu baydhin aragtidooda balse mar keliya ayuunbaa jawigu isbedelay markii uu garaad jaamac garaad cali ka daba hari waayey beelaha isaaq iyo somalilanti ay ku kala hadheen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sood iyadoo ilaa iyo haatan si weyn loo sii hadalhayo xogta culus ee uu dibadda keenay boqor cismaan aw maxamuud buur madow iyo garaad jaamac garaad cali oo laysweydiinayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay